السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان داوود يلو حسيت توصلنا وغلا سوتان تلفزيونك عالمي جبتي سومالي تي في وحد خط التوس ugu jira جراد احمد ورسامي oo ku sugan dalka mareykanka oo ka hadlaya xaaladda geeska iyo xaaladda hadda ay ku sugan yihiin gobolada awdal ku soo dhawow garaad احمد تلفزيونك عالمي جبتي سومالي تي في بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحلك وحا سلاميا سومالي افتين تي في ايش غالي هيسا دمان امده سومالييد بين كستي جوغانبا waxaan rabay inaan yara tabto laba arimood oo bariyahanba soo laablaabinayay ortkuley baashi maartay siyaasadda ee Soomaaliya way sii dhigan weeydii biisiritii wala soo yaabay noqotay waqtiyada markii taagantii halka maraysana waxa u baahan tahay jaabihii uu abtirin lahaa barteedii dhigi lahaa ayuu baati siyaasadda hadii weeydo ninkii uu abtirin lahaa barteedii dhigi lahaa hortooy burburtaa waddanka Soomaaliya horto waa ku daayay waa sidoo kugu daayay weey madaxweyne adduunka la xiray oo sharci iyo nidaamka iyo dastuurka iyo dawladnimada fahmayo garanayay horta farmaajo khamuusan dambeyn madaxweyne ka tabeeyana may marayo nimankan demeshi haddii ay joogayna waxba ku dheeleenba nidaamki iyo dawladnimadii iyo magaci Soomaaliyeed bay ku dheelanay oo Muqdisho waxa uu dhaafila maamulkoodii sidoo kale taahato laakiin sabata rag uu aqoon leh oo uu waayay arrinimo leh oo dawladnimadu waxay tahay qiimaheeda iyo qaahiga garanaya oo Soomaalinimada iyo indhergaradnimadu wado ayaa maalintii u noolo hagu u joogo oo dee wuxuu sheegayo maalintii ilaa in time-ka kabkabaya waa dawladda joogtay oo Soomaalinimada iyo dirisnimada iyo walaalnimada inta maalinta xeerinaysa ayada maanta markaa inta kabkabaysaba qeyr hore lagu kala tagay Muqdisho laftirkeeda uguma noolaadeen 17 degmey Muqdisho lagu kala tagi lahaa waqtiga cagaarnaba ka jeexmi lahaa baarlamaan ma shaqeeyo wadarkiisan oo dee meeshii waa lagu kala tagay dastuur iyo nidaam ma shaqeeyo waa lagu tagay wuxuu wada culisay noqotay dhankan kale Soomaaliland de Soomaaliland horta Soomaaliland ku ahayd markii la ixtiraamay la iskaraamayay la sharfayay la isqiimayay Soomaaliland Soomaaliland ahayd laakiin xisbiga kulmiye sidoo yimi oo siiraan u yimi waxay noqotay hal isku istaago oo ki ninkii xoog weyn awood leh han walaado ay noqotay dadna waa ogeeyay wixii ka dhacay in lagu garaacay state bulshada galbood la garaacay sool ayna ma hiis soolna ilaahay u gargaaray oo maanta meel sare taagan yihiin dowlad baday yihiin oo SSC nasri buu ilaahay soo diray sagaalka bilood hadda la garaacay ilaahay gunnimadan bay ku jiri lahaayeen Soomaaliland garan marka waxa weeye nimanka raa wada waxan leey waan nimay yahay dha boqol kun iyo labaatan kun oo jeer baa la idinla hadlay oo waxaad ii sheegnay oo idin wacdinay hadday wax dhaafilaadiin watani kulmiye maanta ma taagna watani iyo kulmiye ma taagna maanta waxay taagantay sidii loo tashan lahaa aayaha ummada awdal iyo jiritaankooda sidii looga fikiri lahaa ayay taagantay ma taagna watani iyo awdal watani iyo kulmiye ma taagna kulmiye wuxuu diiday miisaaniyadda gobolka oo lagu daray 2 milyan ayuu diiday kulmiye oo maartay taas oo markii hore xisbiga naasigu ahaa oo jiritaanka iyo nasabada iyo umadnimada gobolka awdal uu ka soo horjeeday markii horeba oo dee waxay ahaayeen haraagii maartay qirinqirkii asalan bay ahaayeen asalanna nimankii maamuli jiray waa laga farmaroojiyay garxajis ee dee ay ahaayeen umadda ahaa fuqoogi waa laga farmaroojiyay wax gacanta ugu jira haba ilaatay nimanka jirto waxa weeye tan iyo maalintii ay xabashada la soo qaxaysteen Cabdullaahi Darwal iyo Muuse Biixi iyo ninkii maartay gruubkii nooca ahaa ay soo qaxaysteen buurum soo galeen waxa weeye ilaa maanta amar ku taagleen ayay ku jireen oo waa mantaqaana ay qofkiis dhaqaajiyaba Soomaaliland diid ba tabeelay oo waa xiray si toonan khiyeelay dhalinyartoodina waxay u sheekeyeen waafaqash bay ahaayeen nimanka kadibirsay waa in maaragtay sidoo laga yeelo
وين مكان ساي لغير عليه وسيرده وين حب لغير عليه أي وشي كين عنو جرو تدبي كده أحيانا بعده تحوري أو بعرتي يقع إن سيدي كوبيس قاش كيوم بانو حبشين سوق حسن نايو سيدي بادي حيننا كرت هدي مرتي أمضى لغو هجو ولغو كوريا أسويت الدين الآن أفهمه قرش حمو عقل حمو لغو هجو ولغو كوريا ورطاو ولا سداسون مانتا مرخد اكتو ماتوريتي 85% دادك جوغا هرقيسا ورطا ويكا سوريت مبا اوقلا كده ايه سمرخن نمدا ايو اوضل نمدا مبا اوقلا بكوز وادد كوبياس غاشكي وبطن وادداش كوبياس غاشكي مسوليين تيكا ووينينا موسيقى دا بارد خلمية او سيرايا خصو بلو إلا ايه انا كاين حنف وحماش عرايا بلاك وإنكاي وحنف وحوين سيرايو وموسى وبابا يوسف علي وفيصل علي ورابي ولمنو عاصا وقد قولوا كذا بيرسني ما ضيعنا يوم ما تمجع إذا كبر حلاقة يبقى توتر بقى يا فيصل الحلمان تدي وتوري وحن مقرن ساي كنسانينا عفر من كنسانينا يوختو إن كيلو يدي كذا بيرسي أنا يوم عفر من كنسانينا مرنا وحف كلين وين وضع لنا يا ولا لنا إنه هاي سومال لنا بين وضع هنا وحبي وضع لنا حاول لنا يوي قف مركو خو احترام أيو إن شارني ماذا دولتني ماذا ددني ماذا سلاني ماذا إهلني ماذا قرش هذا وكو قيمين أيو كشرف أيو أيه وحلاية شرح للو داعي لكن هدونا ما تغني كبر بشرف إنه كاج أول لي تستعمال أيو مقرن سايك كاجي وحان يسكفوا جين أيو تم وحب لما يلين كرتيد لما وحنا لما شير كرين كرتيد قف مركو أقول يهو إسلام النمو هي تدنيم إيو إسرنيم إيو وحول بكو أقول يو راليك هي هي وحول شكرين خا لكن هاد دانو كو أقول إمبا وحب الله لما شير كرين خريو صارت كرتين معها مركا وحوي خير كا باش الحق خير كيو ترين شري ما تطلع مهيان عبد وراي ما نتو لنتي يا إيو مقرن سايي مري علاقة تاجرتين نمك مري علاقة تاجرة لا تقالي نمك يوحى لا تقالي مي ما أنت صورت بابا إسحاق ترى أنا ما أنت أسيك مرتي ودم بيسي عبد الرب ودم بين متقنا ترى يطنمو يسلام نمو يديك أهمية عبد الرب ودتري ما أنت واحد شو جاي وبوبي استعلو يفيس على ورابة شو ما أنت واحد كلين كده بوسيق واحد يهودنا هتي متقنا إنه نغطو إنه هوستكنو سي إنه متقنا إنه ما خاسو ما دحوس سكين تاسوك فكرنا أبد كذينا متقنا خدا دعيين إن كيرة أف أفك ساو خلق علاية متقنا كل مية هبا حلي ينما يدين كوا و مركا وحوي أدير وحوي نينكا كوغل إن النولاتو تنمى ذا يشرف تادي قيم هاغا إيه وحن وضيالان كوغل مالتي دي ايال راعة ولا تاقيرا او حلال ياشا خير بوري مو اما سمرون او وحوي بيل بيل هرت هوسة وصوشرا مركز بيل بيل هوسة وصوشرتان مقرن ساي بيل والبا لنكي دو صوشرتو وحقو دسكولي ما دو ميسك سو سارا يا ايدنكي با نحذيني مقرن ساي لغا نحكلو ميسانا يا يو الليسكو كين كرباشي ورمو قالنتو بحي rag baalaha noo dhiib hubka aanu la dagaalano wabare man kaayil alnaaya xabadi qalina oo ku diidan xabad qalina ku diidan ayaa ku dhiibaya magaranaysaa ayaa hub ku dhiibaya oo ugu aaminaya aqliyadaasi ma shaqeynayso wax weeye nimanka tarada ismarroonimada iyo midnimada inuu gudub bursu wax nagu diidan ya waa in runta loo sheego oo laga saaro gudub bursiga taladooda iyo jiritaankooda iyo in nasabadoodii umadnimadooda waa in laga saaro weeye wax weeye idinkiiba koombo koombo u sii kala baxaya oo maalintii jilib jilib u sii kala baxaya da Faisal Cawraabi soo toorid ka yiraa ama wuxuu yiraa abaagada ama oromo u yiri ama wuxuu weeye maalintii wuxuu yiri tikraya ama xabashi buu yiri cid kasto u yiri maanta marka faras la weydiyo iya Soomaali go'nabta leena kadi bursu markaba soo oranaya boobiistu calaad dilaray adigu nabti
كذي بالسبر يقول لعيب بورنيا صراحة قال إني كاهين كتر حين في كتر يا نمك هبرت شعره يا هورا ولد لما توس كلام مك عن قريب بيسوي كحنا قام بتوتر بس هو مالي ديني محمد كله أي يابن مكرنا ساي صبح نمك هني مطع ولان وحويين أدير نمك هني خرر تابتم يخرر خرر بحب يخرر تابتم على نمك تجعنت ولا يقانا ودوا دو يدينو ويلين بو مستقالي جرني ويوغو مقران ساي ميقيس تحلي مري هالك خصو هوين ايو ايوغون هالك منتقاني عن كرد ديقال ميني وحالك مقران ساي ميلو بنين عوال با وكلي يوداني اهين ويلو آقا حيد والرقران ايو اللو تشوغو لودوغاه بلك وحوي ماانتا سامر رماد وحوكال انت يمينكا اسي سي يلو البهان تهور تمدا حيكنو ليهين سادحي تبنكا قراد ayaa u taliyay maanta taladii 3 ka garaadna dhalinyaradii ba qaadatay oo maskaxoodii aqalidoodii ay ku dhisantay inay dhaafi karaan maanta male garaad tala kale leexan karaan male saadirteen maaha laakiin maanta gudi beersay aqoonyahan ma haysto oday ma haysto dhalinyar ma haysto wax ma haysto waxa weeyaan ninkii odayahay tilin lahaana suhur istaagi soo wax ka dhigaysanaysa habeer atay ma jirto marka wax weeye nimanka ku haray ee maanta wax tirin laha ee tala goyn laha ee la dhigaysan laha wax weeye de asuldaan shiriyo ugaas abdirashiir iyo niman noocaas weey laakiin dib ma tacid baan dhigaysanin ba habeer atay soo cadayteen maaha oo de balag bal loo leeyahay meel ba looga gacan haadinayo faisal iyo nimanka aragtan iyo xinif ba uga gacan haadinayo هوست wax ka seenaya boodaragtan in xisbiyad maanta ku loolamaysiin wadani iyo kulmiye ayad ku loolamaysiin oo leedihiin anagu hadan ree wadani na isku jawaab si ribuur warxiya afayanka wadani iyo afayanka kulmiye way ka tagtay maanta kulmiye wadani ma taagna maanta waxay taagan tahay maalinta nasabadaada iyo jiritaankaaga iyo dadnimadaada iyo umadnimadaada aad badbaadin lahayd bi taaganti soo waxa tan maaha marka wax weey maanta inta damirku ku jiray ee aan xabilaabayo ugaas abdirashid iyo sultaan abshir iyo nimanka noocaas ee inta damirku ku jiro iyo dadnimada iyo jiritaanka kiriburse ayaa ka qabta ya waxaan leeyahay nimanka door ee bukhari saayay ee nimanka maanta awliyada waxaan leeyahay niman yahow tala isku yimaada hosto saala soo blaabo nimankan jibriilisna waxa leh waa new siyaasadda dhamaatay maanta siyaasid ma jirto aan amni idin kamid xisbi kulmi ha haad amni idin kamid xisbi wadani ha haad maanta siyaasadu way dhamaatay siyaasad Soomaaliland talaay ma jirto maanta waxay taagan tahay sidii umadnimadaad iyo naftaada iyo diintaad iyo iimaankaaga iyo umadaad iyo martay ubadkaaga loo badbaadin lahaa bay taagan tahay soo hadirteen maaha waxay halkaa u tageen xabashu doontay nimanka kulmiye waa xaweeyeen in adiga ku baabiyay in jiritaankaaga iyo mid iyo diidan yihiin oo madnimadaada waxaad inuuna wadani iyo kulmiye leedii war wadani iyo kulmiye horta waxa la eega oo la raaca markuu qofku wax ku ogol yahay ee wax dhisan yihiin in nidaamsan yihiin baa la raaca oo la kala doorta laakiin waxa meesha meela waxa yaa lacag Soomaali gadi bisuu cadawgiina baa taala oo magaranaysa ay maalin walba maartay misku qaraacayaan Faisal Cali Waraabi iyo Xinif qaraaysan marka waxa weeye gunimada lama hoorsado oo maartay lama baabiyo sharafada iyo qiimaha iyo nimadada lama iibiyo lama iibgeeyo waxa weeye niman yahow wax imaan taagan tahay sidii umadu loo badbaadin lahaa waa inaad khudbada fayshaan talada Ismaaciil Cumar geela keeno ee Jabuuti ka timaada waa inad ku daba feeshaan hadii Ilaahay uu qalaado Ismaaciil maanta waxbu hagaajinaya taatu awl magaranay saay Allah idin magaranay uu nago abtinimadii buu naga lixiyo si buu noo ay maartay xagal daacinaya maanta diyaar buu yahay inuu magaranay saay wax saxo nidaamiyo toosiyo isku keeno abaablo liso nidaamiyo oo aw jiritaanka ka shaqeeyo oo gar oo garto oo garto magaranaysa wuxuu gartay in magaranaysa aan awno kama maamulin dadkiisa iyo baaritaan abtiyaashi iyo
او تلاقي كانوا مسك صوصار ان لو راعوي او لقاتو فرنسان او اوليستيد مارتي ديل صوديسو مركز وحنقطه ان ميلستاكتو يا ايضا حكتر سانكتك كلاي شارك على نورا كتا مانت اس سي واي بريا انا ولا عليا او اس سي ابين لو دايما ابتبين سكون هاي ان وحلين اي جرات جرات شامعو تي ابها سزنوها أبها كانوا هذا وقايا في ساعة ورابة يدى بريو تمية سعادة رتين ما إننا وحيني ليه هاي أول بفقش باض هاي ذين والله يبلا يتلاهينات محادكا هاي ذين صوماليا محادكا هاي ذين كان محا وهنددات باب النفط اللي ذيك قاضبة محاد وحي وذي كل بي وذي يلنسي وضوطني وذي يلنسي نمك وضني وانما ربي رسول لي لكن نمان ما يمانتو حكا عنتو وشران دينار ماها ودوان نمان مقراني سايي awood khashay loo adeegsaday ayaguna siyaasadii madaxweynaha la garan la adeeg kaliya oo la hayeen umadnimada Soomaaliland badbaadin la kaliya ku filan lahayd umada fagaaraysa marka wax weeye nimanka wadani waxay u baahan yihiin in la soo habeeyo la soo dhiso siyaasada lagala shaqeeyo oo magranaysa ay sidii umada loo baadi goobi lahaa Soomaaliland loo badbaadin lahaa labtuso labaro lahaga ayuu baahan yahay لكن يو مديتنا سمد نمدك دي بيسي نصبطة مديتنا يو سلام نمد يدين يو وضن ولا شاها يو مديتنا لكن نمكان جاقامت ويديتين هين يو وحكة دي بروسل اللي راهو اللي منيد لو سمعيو ايو قوليه ونو تشنبا حسبك كل ميانو مهورا وحاني لي وحسبك نازيها وانما اقولا انك دي بيرسو نوالهو جيرو ومقع ياشو waxna la yeesho moqola lix boqol macallin balixda la yidkiisiyo ma hal tirtaan bal diiray mataasadu xukii yaraanaysan waad liina tan isri abtii ehliyo xaban wadaagna maya waxa weeye in wuxuu qof kaliye helayo ama beel kaliye helayso ibgii bulsho wax ku waayay in la wado waaya haboon waxaan nimaha kulmiye ee waliba heer axmed ee saajin kaga jiro maanta siyaasada raali ka ahaada meel xumbay idin ka gashay waxa weeye maalintii suldaan wadar dabar jabiyay maalintii weey maanta waxa weeye siyaasad loo hanqaltaago oo la yiraahdo waxaan dad la wadaagayna maanta ma taala meeshaas kamana muuqato cid wax ogolnina ma jirto marka waxa weeye markaad wax noqoto ee wax iska dhigto ee adigu magaranaysaa is ogaato ee hoos ugu noqoto tala guud la timaado ayaan magaranaysaa wax la sheer garayn kartaa waxna la yeelan kartaa ninka shaarkaaga iyo magaranaysaa ehelkaaga saxad gartay maaha marka wax weeye jibriilis wax looga baahan yahay inay keenaan tala guud oo gadi biirsiya inay keenaan unas in miiskana soo saaraan wixii tala lagu badbaadayo ah inay keenaan ba haboon ay miiska soo saaraan wayna ahayn inta keeni karta ee magaranaysaa ay samaroon maanta badbaadin karta ayaa loo deynayaa oo maalintii looga baxayaa haddii isku dul baabay mayno isku dul dhammaan mayno isku dul hoogi mayno isku dul jabi mayno waxa weeye magaranaysaa ay anaga la nagu xun yahay ma soconayso anaga sidan laga yahay ma soconayso berigii uu joogay ninkii muxuu ahaa siiraayo ayaa waxaa lay noo keenay sheekada iyo noocaas waxa magaranteen marka waxa weeye maanta samaroon sidii loo badbaadin lahaa jiritaankiisii oo madnimadiisii ayaa la baali goobayaa oo la raadinayaa marka wax weeye inta diidan samarroonnimada iyo jiritaanka iyo isirka inta diidan ee la reehebelba wax helaya ee ahlisildigu inta maalintay raadinaysay adeer waxaas ma soconaysa laislama degayee inta caqliyada leh ayaa umad badbaadinaysaa diilaha yidhaahdo أبا إسماعيل بان الراعي الله تهي الله بركي الله شرفه الله كرامي أبا إسماعيل بان الراعي سيغا تلاد سوقوي سيغا مرتي لغو دبا فايليا الدي لهي لهدو أول استيد بان لغو دبا فايليا هل قصص عنسا
بش الحنا هلو تولان خواتر سنة دي لهي لو قوي نيبان خواتر سنة إن أمد وقوي سيدي وحلوغ دي لها هلو تنقط سنة دي لهي لهذا يعني أو مقراني سايد دي إن أي وحكاقان ومارتي الدنكو اللي سهر دي يا يو تي قوذي ووين بمتقاني ماشي سوهيستي ولكي وح نظام هكاقو اللي سكوي مادو أي نخواتر سنة دي لهو قوي نيبان iyo umadnimo ay ka wada tashanayna ay iguna gartaan deyna wax jiraan oo nahay oo gudub bulsi wax jiray markay gartaan ayan magaranaysaa ay ka wada tashanayna nimanka maartay wax garanaya inay wada wax helaanay maartay wadani ay wax soo noqdaan ay wax soo habeeyaan wax soo dhisaan maalintaasan isku imanana hadii Ilaahay raaxdo laakiin inta ka horeysa waxina fiyo in ka hiniyo bobi yus taali iyo faysal cali waraabe isaa u talinayaan isaa talo lagu ma darsan karo حبل لما وذاقي كرو وحول الله ما يلان كرو نمك كده بيرسي يوم ترى نساعي جدًا جريتان كيم بالنمذية وتطش كده بيرسينا أدير ولا خراب بحياة وحلو خراب بحياة نينك أقول إنه حلو وضعي شو وطلع الوذاقو وهم ترى نساعي كده بيرسيني ما لقوا وطن ورادو أيه وده تجيناني سو وطنه أنت أقولين هل كهربتي تجيسة لسكمة تشوفين يا مانت أولي بلي تلا walaa ma isku joojinay nabiga Ilaahay ama professor ahow ama maartay in cid kale ahow ninki diidan midnimada gadib biirsi iyo ugaaska gadib biirsi iyo jiritaanka gadib biirsi ninki diidan waa guurahaya loo joojin maayo haway maartay wal isla baabanay ee mici madax baan khayeelay weynay waa inaan mid jeeyo madax khayeelana oo kala soconna oo iska raameyna oo is ixtiraamna waxa way suspects on satalad hadii la hayraado insha Allah taala sidoo loo kala badan yahay ayaa la isku talinaya sidoo loo kala aqli badan yahay ayaa la isku talinaya sidoo loo kala way mudakarsan yahay ayaa la isku talinaya sidoo loo kala way aragsan yahay baa la isku talinaya sidoo loo kala iimaan walaasan yahay baa la isku talinaya insha Allah taala ninka inta diidan kitabka diidan ee khabiir rasuul diidan cid u joojinay saaba yaraatay ma jirto insha Allah taala suspects kooni waxaan isku gunahay boqortooyada gudub birsi iyo suuciyo inta Ilaahay iyo nabi Maxamed uu gelinow meesha laga saaro iyo inta marti dadnimada iyo jiritaanka umada gudub birsinimada ogol oo magaranaysay tala keento guud Muuse Carab iyo nimankii maartay ee Stone Abshiriyo ya manta waxa la idinku sugayaa deedika maartay jooga meesha tala gudub birsi ku bidaado bal idinku sugayaa tii Ilaahay raaxdo ya insha Allah taala aanu saasbanid Ilaah dibki jibril oo isna wal sugaya insha Allah taala kulmiyana maanta simri ma ka qaada siyaasad way dhamaatay siyaasad ma jirto waxa weeye adduunku waxa weeye uu kala waa la kala baxay nin walba meel buu aaday meel buu tagay marka waxa weeye adna meeshaad ku badbaadisay wax ku noqonaysay jiritaanka uu ku iimaanaayo ayad aadaysa marka insha Allah taala waxaan isku gunahay duco in maalinta la isku duceeyo la saafiyo اسكراميو اسشفو اسحترام من اسكون ان شاء الله تعالى ودما ستين